taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa bogaadiyay wadahadaladii lagu soo gabagabeeyay Jabuuti ee Soomaalida Koonfureed iyo Waqooyi, sida warkan uu ku eegayo Muneer Muuse Birjeeti. Waxaan ka midnahay kuwa loo raadinaya. Waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu ka hadlayaa isku imaatankii Soomaalidii la isku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Waqooyiga iyo Koonfurta, oo maanta midna uu doonayo in la sii midaysanaado, midna uu doonayo in gooni iskutaag loo ogolaado. Aan wada hadalno, isla ogolaadaan, isu tagaan, dhahaan, haddana war intee nagala jira? Say wax u dhaceen kuwa ayaga ah waa u mahadcelinayna, si gaar ahaan ugu mahadcelinayna. Cadtaa laga bilaabay nin diidii nin ogolaadaba waa la soo dhisay, waa la keenay, waxbay qabatay, waa dawladdii cartay, siba sibay dhaantay, waa laga gudbay. Tii imbigaati Cabdillaahi Yuusuf alle iyo raxmo yaa ku xigtay, tii Cabdiqaasim bay wax qabadka ku dhaantay, waxbay qabatay. Wixii dhacayaa intaas leeka waa la soo gudbay. Tii Sheekh Shariif faa loo gudbay iyaduna way dhaqaajiso, waxbay qabatay. Tii Xasan Sheekha loo gudbay ayna goobtii way ka sii dhaqaajisay oo wax weyn bay qabatay. Tan maanta jirtana intii ayad ahayd isi ka sii fiican ayay ku wajahantaho u sii dhaqaajinaysa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan ku taageerayna. Tan hadda joogta, hadday tagto ama ay joogto, iyo tii timaadoo kaleba iyaduna intaani in ka fiican bayyay qaban doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax walba maxaa ka xun marka? Wax waliba waxaa ka xun dawlad la'aantaa ka xun. Ha xumaato mar hadday dowladnimo ii kala dambeyn wax un ay jiraan, waxbaa la qabanaya. Hadalkan ayuu taliyaha ka jeediyey munaasabad uu kula hadlayay qaar ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed Muneer Muuse Birjeeti Mirkaskey, raadiyo iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.